iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyay komishanka qaranka Soomaaliland oo asteeyay in lagu qaato kaarasho cod bixinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolada Salaal iyo Awdal ayaa waxaa gudahaanba gobolka Salaal buuxdhaafiyay dadweyne fara badan kuwaas oo doonaya qaadashada kaarasho cod bixinta jamhuuriyadda Soomaaliland balse waxaa jira dhibaatooyin fara badan oo gudahaanba ku gadaaban gobolada ay ka socoto qaadashada kaarasho cod bixinta waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ah goobaha diiwaangelinta oo aad u yar iyo saxmadda dadka oo aad u fara badan ciladaha dhinaca kombuyuutarada oo ku badan goobaha ay diiwaangelintu ka socoto taasoo mararka qaar sababta in wax ka yar 4 qof maalintii la diiwaangeliyo iyo sidoo kale muddada 4 cisha ee gobolada Salaal iyo Awdal komishanka qaranka uu asteeyay in lagu soo diiwaangeliyo muwaadiniinta oo aad ugu yar taas oo sababaysa in dadweyne fara badan ay xaqoogii muwaadinimo heli waayaan dadweynaha qaadanaya kaarasho cod bixinta telefishanka caalamiga Aerial TV mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen sida ay wax u socdaan waxaana ka mid ah hadaladoodii caayga Muusa leeyahay Muusa Cali baa leeyahay waxaana ay bulshada reer xariirad saas tartiib waxaan ka warbixinayaa goobtan dhibaatada ka jirta waa dhibaato aad u xoogan baa ka jirta wax hawl oo kala socotaa ma jirto tan iyo shalay ma aragtaasay halkii aan ma aragtaasay aan taagnayn fiilihii baa sii taaganahay shacabkaasi waa shacabkii shalay fiilaha istaagay ilaa hadda waxaa la leeyahay kombiyuutarka xun mooteerka xun farsamada wax ka cadilan yihiin saasun baa la leeyahay marka waxaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland inay goobaha ballaadhiso waa xariirada degmada bismillaahir raxmaan raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xagga madaxaan ku suganahay waa degmada xariirad meesha aad arkaysaan waa goobtii goob b diiwaangelintu ka socotay waxaan arkaynaa cadaadis fara badan iyo cidhiidhi fara badan baan dareemaynaa haddii aan nahay bulshadii degmada xarad waxaan aad iyo aad ugu baaqaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland iyo weliba komishinka oon ka codsanaynaa inay baaqayaga aan ilaa shalay ilaa maanta aan u soo gudbinayno inay si deg dega nooga jawaabtay goobaha noo soo maanta waxaan joognaa xariir goobtii xariiradii baan joognaa waxyaabaha aan qalka kaga hadlayna ka cabanayna waxaa ka mid a deegaanka dhammaantii oo degmadii Saylac gaar ahaan xariirad waa saddex goobood saddexdii gooboodba waa mashquul way mashquulsan yihiin dadkiiyo waxaa kala badan goobta meesha taallaa kala badan komishanka qaranka waxaan ka codsanaynaa in goobaha la soo kordhiyo waan qaylayna ayaantii lagu shalay ilaa maanta waan qaylaynaa waxaan leenahay alanoo dhegan nuglaadaan leenoo goobaha la soo kordhiyo xariirad waa buuqo dadkii shalay galabtii shalay subaxii fiilaha galaa xilligan jooga saddexda goobood ee xarad waa sidaa Xabaas waa sidaa Cabduqaadir waa sidaa Jiri waa sidaa nuurada waa iyo Sheekh Ciisena waa sidaa waxaan leenahay goobaha la soo kordhiyo komishanku aa noo dhagan nuglaado si dhaqsaan u codsanaynaa inabada shaqaalahana waxaan ku codsanaya iga laftooda inay si wanaagsan u shaqeeyaan 30 qof waa ilaa saaka ilaa iminka meela qaarkood ka baxday taasina caqligal maaha suragal lamaaha kombuyuutar baa xun maxay baan kari lahanahay kanbaa sidana taasi wax suurtagala taasina ma ahayna taana waxaan leenahay loo soo diro raggii cila saaradii cilada saaraya loo soo diraan leenahay kulli odayaasha iga dambeyn doona hadalka waxaan leenahay komishanka ku codsanaynaa la soo kordhiyo goobaha aan la soo gaaro dadka waa dadkii shalay subaxii joogay waxaa xilligan jooga goobtan iminka codbixinta kaar qaadashada niga dhegaystae goobtan aan iminka codbixinta u joogno goobtan aan u joogno kaar qaadashada dhibaatooyin baa ka jirta dhalamaas saaka ayaan u taagannahay marka waxa weeye horta 200 inay qaadatana ma waa systemkii waxa lagu isticmaalay horta waa computer qoraal maadaama inahayn saas darteed dhibaato weyn baa halkan ka taagan taasaan codbixin cod dheerna ku gaarsiinaynaa dowladda ayaan leenahay waxa xaggan ka jira inay hoos soo eegto saacadii aad aragtaba waxaan aan ka socdaa hal qof oo keliya ayaa soo baxay marka dadka meesha joogaana aad bay u tiro badan yihiin ilaa 5,000 oo qof bay imika halkan dhan yihiin ilaa weli laba qaybta ay u socoto diiwaangelintu marka waxaan leenahay mid dad 10,000 ka badan hal meel hal kombuyuutar oo keliya in wax lagaga sijilo arrinkaas aad baa caqabaday waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliland arrinkaasi degdega inay u soo farageliso kombuyuutaradii baa lagu yar waqtigii baa lagu yar oo 4 cisho lagu soo koobay oo dhammaan laleeyahay way 4 cisho wax lagu filan maa bil baan xitaa nagu filnaani hal kombuyuutar maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaarkaaga Somtel haa internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheer ayaad ka faa'iidaa
موقتهاي إن إنتاس إنك بدن أذ هدا كفائدة كرتو. موقتهاي إن أي صمت البلوضي أبا المرنة عجيبة أو أي معاميشة ده أقول تلقى شيء. وحاكم إذا أبا المرنة هاس. ذهب. مايكروويفيو تيفيو إيه موبيلات لمان شركة ده سامسونج أه. أكاون لعجي كتشرتو أو بانك الذهب شيل أه. تلحيس أت كدكتو هو دلالة الدمل. iyo waliba toban gaari oo Hyundai cusub ah kuwaas oo qaar ka mid ah gaarayaan qiimo $30,000 intaas iyo xidmooyin kale oo guud ahaan $5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guuleysan kartaa waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha hadii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada أما آت تهي قفو أديك سيدا إي دهب قاب شخصي أه يا قاب قنعسي أه كاقيب قل معميل أو كاميد نقو قولي استياشا سي آدو هشو حوك إنتان كبادن فضلا قراع صدح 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 أما هل هل هل